waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada haradan, waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada gaajaysan, waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada cashuurteedii la dhacay, waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada caruurteedii iskuul weyday, waxaan idiin aqaanaa hiilka qof jagadiisii yarayd mid ka xoog weyn uu ka qaatay, waxaan idiin aqaanaa xoogga soo qabta kuwa sharciga ka dhuunta. Yaan idiin aqaanaa uma qalantaan in habeenkii afka laydin soo duubto, laydin weeraro. Uma qalantaan in baabuurta sidaad ku hesheen uu Ilaahay og yahay laydinka jajabiyo. Uma qalantaan. Saxaafaddu waa tiirka waxa la yidhahda afraad ee qarannimada. Golaha wakiiladu marka lasoo weeraro way isku damqadaa, fulintu way isku damqataa, way isdifaacdaa, garsoorkuna wuu isku damqadaa, wuu isdifaacaa. Idinku laakiin waxay idinka muuqatay inaydaan isku damqan, aydan isdifaacin. Waa laydinkala qayqaybsaday. Haddaan laydinkala qayqaybsan, laydinma soo weerareen. Sharci darro laydin lama yimaadeen, iyadoo la hortaagan yahay xeerkii saxaafadda la hortaagan yahay. Ee idinkana idin qaban lahaa kuwa idin duumaya idinka qaban lahaa. Oo golaha iyagani uu qayb ka yahay, taariikhdiisu qayb ka tahay in xeerka saxaafadda halkan dhaaf ku waayo. Waxaan se Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ugu sugo maalin xeerkaas uu golaha ka baxo, oo idinkana laydin wixii idin qabanaya dadku yaqaanaan, cidda idin dulmidana wixii idinka qabanaya la yaqaano. Ha u qaadanina marka qof idin ka mida la weeraro in isaga ku koobanta. Soomaalidu mahma caana bay lahayd, waxay odhan jireen daadku intuuna ku soo gelin ayaa la iska moosaa. Soomaalidu hore dad caqli laba ahayn, dad caqli leh ayay ahaayeen, wax kala garanaya. Markay dhibaato yeedho, qayla yeedho, rag waalkaas isugu bixitoon, maxaa ka yeel laba la odhan jiray. Imiga laakiin maxaa naga galay bay ku odhanayaa. Waa kii yaraa baastarkii hebele, maxay naga galay? Waa nin ree hebela, maxay naga galay? Ilaa nin walba kuwa maalmo adag gaajada ummadda ku eega bay gaajadu guriga ugu soo geli doontaa, kuwa biyola'aanta ummadda ku eega bay biyola'aanta gurigiisa iman doontaa, kuwa xanuunada ummadda ku eegaya ayuu xanuunka gurigiisa iman doonaa. Because bulshada Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay kal bunyaan buu ku sheegay, sida dhismaha ama midba mid u saaran yahay buu ku sheegay, sida jir keliya iyo wuxuu ku sheegay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xubin keliyaata oo markay midi xanuunsato kuwa kalena ay xanuunka la dareemaan buu sheegay. Mid idinka idinkula dardaarmaya, waxaan idinleh cidna idinkama xoog weyna. Kamaradani waa xoog alla ka adaga kuwa xoolaha umadda cunay, alla ka adaga kuwa sharciga ku xadgudbay, alla ka adaga kuwa doonaya inay doonistooda oo keliya meel mariyaan oo aanay sharcigiyo waxay ummaddu wada leedahayaan ixtiraamin. Marka laakiin si fiican loo isticmaalay wey in qof lagu caayay, laakiin factiska iyo xaqiiqooyinka ku gidaaman la soo bandhigayo ayay macno leedahay. Waa sideetaana macnaheega garta. Ha u arkina haddii Cabdisalaan iyo Cali Mahdi la weeraray, in labadoodu keliya la weeraray, warbaahintaa la weeraray, sharciga la weeraray, nabadgelyada la weeraray, kalsoonida 30 sano Soomaaliland ku huruday ayaa la weeraray. Waxaynu kaga duwanahay xamar iyo magaalo kasta kaga duwanahay. Waa inaad nabadgelyo waddada ku marto, waa inaad nabadgelyo ku saaxato, waa inaad nabadgelyo ku soo toosato. Waana waxaan ka yibinaynaa adduunyada weyn. Madaxweynaha jamhuuriyaddeennu Capitol Hill wuxuu la tegay laba shay: midi nabadgelyada ahayd, midina waxay xorriyadul qowlkeed. Kuwa beeneynaya madaxweynaha ku badi furaya beenaalayaal baan lahay, kuma badi furi kartaan madaxweynaha. Doodda uu aqoonsiga waddankan uu ku doonayo Mareykan la tegayna ma jabin kartaan. Waa iska kii qabanaynaa baan lahay. Oran mayna inagu dee madaxweynuhu waa loogyahay, ma oranayno madaxweynaha waa dee isma oranayna, dee waa diintaa ka weyn. Laakiin waa substationis ay samaysteen yar kooxaan la garanay, iyagaa bannaanka usoo bixi doona. Iyaga bannaanka usoo bixi doona. Idinka marka war isku duubnaada, isku duubnaado waxa weeyaan wixii idinku dulmiyay iska qabta dee. فليغير
qofka xumaan arkaa buu rasuulka kaleey salaam yidii gacantiisa idinku gacantii baad qaybta gacantaad soo gelisaanba kabarad baa sii taadi faman lam yastadic fa billisaani faman lam yastadic fa biqalbi hada waa halka ugu daciifsan iimaanka daalka iyadu waajibkaasi dama baabaayaba inta markaa ka imaado waxa leeyahay hay'adaha amaanku ha iska bari yeeleen dadka afka duuban ee soo baxay saddexdii bilood afartii bilood shantii bilood u dambeeyay ku soo badanaya dalka ee kiisaska kala duwan la geystay waa halkay ka bilaabato dowlad burburku waa halkay ka bilaabanto maxaa la yiraahdaa qaranjabku waa halkay ka bilaabanto nabadgelyo daradu weey ninka yaraysanaya arri yar ma waayo waa in ka maxaa la yiraahdaa cabdiraxmaan yare oo inta caawa isagoo halkaa ka talaabay inta la cuno laagta la dhigo halkaan bay ka bilaabataa fidnadu meel kale kama bilaabato dalkeenu miyaan doonaynaa inuu noqdo meel qofka hebelmee mooyi leedaa miyaan doonaynaa ma doonayno qofna danuma dastuurkeenu inuu ku wada shaqaynaynaa sharcigeenu inuu ku wada shaqaynaynaa ilaahay roobka inuu noo soo dhaweeyo waxa keenaya inaynu dulmiga hor istaagnaa keenaya hor istaagay ma inaga xilli aan afka isku duubnayba ma joogno waxaynu joognaa xilli dad haraadan dadkaa taysan dad ay jiilaalkii ku dheeraado xoolii calafkii ku dheeraado baynu joognaa kuwa afka duubanaya ee haleelkaa leh ee awooddaa leh baabuurta shidaalka loogu shubayo miya ummadda loogu gurmado waxaan leeyahay hay-adaha ammaanka ee booliisku ugu horreeyo tallaabaha ka qaadeen arrintan ha soo qabteen dadkii waxa geystay hoteel kamarada le bay waxaa ku geystay kamaradiisi inta la qaado dadkaa lala wadaago si ay dadku u gartaan dadka afka duubanaya nooca yihiin uu qof waliba ogaadan leenahay ugu dambeyntii walaalayaal maanta saddex fariimood baan idin farayaa dadka inaad ugu hilisaan baa la doonayaa waxa ugu horreeya idinku weli xeer beridina xeerka shaqaalaha raydka qolada ugu dulman waddanku waa dadka shaqaalaha rayidka ah xeerka shaqaalaha raydka akhriya ma lagu dabaqaa shaqaalaha raydkaas weydiiya laguma dabaqo sideed saacadood buu xeerkaas sheegaya inuu qofka shaqaalaha raydka shaqaynayo lix iyo toban waxay shaqeeyaan min lixda subaxnimo ilaa koob iyo toban habeenimo shaqeeyaan ee maalin walba wiig walba bil walba fasax maalineed ma leh fasax maxaa la yidhahdaa toddobaad ma leh fasax bileedna ma leh kuwa caynkaasaa garka la baxa kuwa saa ummadda u dulmaya masaajidda buuxiya masaajidku muna kii ilaahayn mar muna kii ilaahayn miskiin laba boqoloo doorar aad siinayso markaad lixda subaxnimo ilaa labiyo koo toban habeennimo aad ku shaqaysato miyaan la isqabanayn oo la dhibanayn xeerkaas siduu shaqayn lahaad ugu dabageli lahaydeen dowladdoo keliyaha iyagina indhihiinnu ha qabteen nimankaasi nimanka khatar weey khatar weey baliis buu keenayaa biyuu keenayaa tabaadhug cirkaa ummadda saa loogu wadagayo lagu saraadaya laba cashuurood baa ku waajib cashuur waa customs halkana kaga hadlaya maalin sii dhawey tobal customka ganacsatada waxay noo keentay waxay noo soo dejisay customka in lagu cashuuro wax alla wixii la doono dowladdu ay saartay way ogolyihin sababta ogolyihin mad garansa customka markay taagatahay marka cashuurta lagu kordhiya baad unbu kuu kordhinaya isaga lacagta lagama qaadaada laga qaadaa laakiin ma ogola guryaha moolalka hantida maguurtada iyo taguurtada ee magaalooyinka dhexdooda ku leeyihin la cashuuro ma ogola lacagtii qarankani uu ku adeegi lahaa ee lagu horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dhaqaalaha lagu horumarin lahaana waa lacagta halkaa ku baaqatay wey dowladaha jaarka fooqa gurigan laeg nin kale ee ganacsi fooqa ninka guri inta leeg kule addis ababa kule ee jabuuti kule ee nairobi kule ee waddamadii nagu dhow kule inta laga qaada ma taqaanaa 35 beersad baa laga qaadaa sanadki macnaha saddex bilood iyo barbay dowladdu leedahay kirada guriga innagana guryaha waxay ku wada qorteen guriga guri baad kareysas waxa lagu odhanaya anaa la dhe anaa la dhe shacabka reer soomaalina waxaa leh haddaad doonaysaan caafimaad fiican haddaad doonaysaan biyo fiican waar kiraad ku wada jirtaan in guriga inaanad lahayn ee beenta lagugu diiwaangeliyey diid oo wasaaradda maaliyadda kasoo diiwaangeli gurigaas inuu guri ganacsi yahay wasaaradda ganacsigana iyo wasaaraddan maxaa la yidhahdaa maaliyaddana intaa tacriifada nagu liba jibaaraysaan dekadda berbera waar lacagta xaqiidu ku idiin siiyey waajibkii cashuuraha beriga ummadda usoo qaadan leh oo saddex bilood iyo badh toddoba biloodna isagu ha qaato saddex biloodna qaranku ha qaato guryaha iyo hantida maguurtada ee loogu talagalay konton ka fooqee ugu waaweyn somaliland haddii saddex bilood ay cashuurta dowladdu ka qaadato intaasaa ku filanba customka waan ka maarmi lahayn waxaan intaa ku darayaan usii dhaafaya lacag badan baa lagu shubay guddigii abaaraha
dadkii wax gaarsiiya wixii laydi ku dhiibay dadka gaarsiiya walwal badan bay dadku qabaan way isweydiiyeen maalinta lacag laydii dhiibay bamla kumatiskooga iyo dadku waxay leeyihiin ma akhriyaan aaradooda dadku waxay leeyihiin lacag kale meel kale ku dhacdo bay leeyihiin dadku taa waa su'aal ku taagan lacagtaasi isbariyel sidaad lacagta u qaadeed u soo bandhigto maalinta lacag lagu keeno konta ku buu keenay baarlamaanku labaatan bay noo keentay heeblaayo soddon bay noo keentay heeblaayo aad u leedahay maalintaad anba bixiseed dhammaysana waxaadna tiraahdaa kontakii baarlamaanku halkaas ku baxay kontakii heeblaayo halkaas ku baxay boqolkii dollar islaanta suuqa fadhiistay soo bixiseena halkaas ku baxayna dhadde taasaanu naqaanaa xalaal taasaanu naqaanaa cadaaladii dowladnimo yaanu naqaanaa waxa soo badanaya shaqaale masaakiin boqolkiiba laba iyo konton ayaan ku bixinaa maxaa la yidhaahdaa mushaar waxa la gaaray oo wasaaradaha dhexdooda ka socota in shaqaale bay rool ku jira oo shaqaynaya oo dumarka ka dhalanaya oo caafimaad ku jira intay rag ka saaraan ay si bareer uga saaraan inay ciday rabaan ay soo geliyeen oo lasaa la isku wada haystaa haydii shaqaale iyo lasdawa wareegaya la isku haystaa waa sharci darro waa dembi maaha qofka in xilka keliya laga qaadee waa in xeeraalinta la geeyo lagu dacweeyo wey waxay taa raacda 84% ka soo haray miisaaniyadda lacagtii halkan ku wasaxnay ku jiray lacagtii halkan ku wasaxnay ku jiray waa mashaariic waa hawl socodsiinta dawladda dawladdu waa halka ugu daran ee lagu dhaco shidaalka shidaalka dawladda imisa laga siiyay litarkii bidhi ma la mariyay muwaadiniintu ma u sinnaayeen maya umay sinnayn cid si loo bixiyo lama yaqaano waxaan ku rimaa tii dowladda miisaaniyadda lifaaqyada miisaaniyadda ila wadaago gaadiidka dawladda u socday ila wadaag si batroolka la siinayo aan ugu jaangoyno lama ogola ragii soo saar labad qayb ka tihi mashaariicdaasi in ummadda loo soo bandhigo oo si cadaalada oo la qaato marka la yidhaahdo bakhaarada warku gaadho eed uu gaadho kaalmaha kaalinta ugu jaban waar ka waran gaadhigayga markaan iibsanayo shidaalka haddii litarka laga siiyo 7,000 dawladdana 22,000 ama 17,000 laga siiyo xoolaha dawladda yaale markaad saa u ciqaabsan yaale mayna xoolihii uma tahay guri waxaad arkaysaa la dhisay oo hadii hadaad adoo dhisanayso ninka wasiir ka bixiyay ka dhisay hay'addu oo isagu haduu dhisanayo 7,000 qiimihiisu ama 6,000 ku kicilaa ayaa 200,000 lagu soo qoraya 48% ki soo hareen halkaas ay bareeno rag bay jeebido iyagoo nin bay imiday maaldooda xugu aniga kaalayo adiga xildhibaanka gudiga qadaraysay kuuri maadi halkan nooga qaad mashruuc 200,000 dollar adigana 3,000 baan ku siinana waa 3,000 maba saarna kuuri ma askal sabu 7,000 baa laga faydeeyay buu miyad garanaysa waa guri la faaliyugi u lahaa iyo design ku lahaa iyo tamartu lahaa in ka badan oo lacag la duusartay weey waxaad ku sii garani waxaad tagtaan meelahan xisaabaadkii haydaanta hadaad aragtaan miskiin kontaraad qaatay miskiin kontaraad qaatay oo waraaqaha la wareegaya oo loo saxiixilayay oo xisaabihii la hor taagan yahay in lacagtiisi loo saaro waa nin lacagtiisii loogu talagalay gurigu dhisan weey haddaad aragto mid isagoon gurigii dhisin lacagta loo saarayna waa nin la kala goostay oo guri ka tukanay tala siiyay lacagtiisa 200,000 la qaadanayay weey oo degdeg lagu saaro isagu meeshu mariyay buu ku dhaafay meeshu mariyay buu ku dhaafay wadaha halka baa la mariyay waa arrimaha dalka jiray ka mid tahay waa 48% kii ummadda in loogu adeegayayd baasaa loo macneynaya xildhibaanada golaha iyagu waxa sharciga oo sharcigu sheegaya qandaraasida golahani bixinayo in guddiga qandaraasida la mariya waa sharci weeye waa sharci hay-adda qandaraasida halka fadhidi hay-adda qandaraasida xukuumadda maaha waa hay-adda qandaraasida qaranka golahani markuu u soo iibsanayo qalab markuu guri dhisanayo waa inuu hay-adda qandaraasida mariyo loo tartamo ragan timir baa ciidanka loo dalbayaa kuwa aan bakhaarraba lahayn baa timirtii la siinaya bakhaar ba maliida sidaa timir u soo iibina adugu ma bakhaar baad leedahay ma bakhaar baad leedahay maya malihid bakhaar laakiin waxaad ku qaadanaysaa awood bursi baad ku qaadanaysaa iyo dulmi baad ku qaadanaysaa waa la dhiman doonaa la tusaluna yowmaydin canin naciim haddaad maanta nimco haysato waa lagu weydiin doonaa waa lagu weydiin doonaa waa lagu weydiin doonaa waxay ahayd marka timirta ciidanka la baahinayo inaa bakhaarada oo dhan fariintu gaadho bakhaarka ugu qiimo jaban isla markaana timirtii ciidanka loo doonayo nooceegii labadaa haya in la qaateed in la qaato ayay ahayd laakiin sama
raggii waxaas oo dhan umada uu soo saaray laabaatiin dad iska ad maad aragtay ad siyaaraysataan oo hoos u dhigtaan hoos baad oo liisan afka laydiin duubanaya qaar baa laaluushidii la soo beegsanaya sharaf baa leedihiin oo u fiirsada saxaafadda siday u kala hufan yihiin ay uga dhowrsadaan ya ay runta u sheegaan bay u kala magac dheer yihiin aakhirana saasay u kala sarreynayaan bilaadanku waxay qiraan ay sheegaan ay ka markaati furaan waa waajibta qofka ma waa waajibisa waxaan idin rajaynayaa duruuf adag baa ku shaqaysaan lacag lakan laydkuma siiyo maalin walba halkana ka daldalanaayo ka hadalnaa lacag idinma siino inaad qarannimada gashanaysa anu kaas qaran baa shaqaynaysa soo ma qaran baa shaqaynaysa shan sano aniga qarankan ay karaystay waxaa iga hadlinaya hadal jacayl ma markaan arka dadkii soo karaystay ee shantan sano halkani keenay oo afka loo duubanayo oo hantidoodii loo marinayo dee ma adkaysan karaya inaadeed ma adkaysan karaya waxaan ku faraxsanahay inaynu isku dareennahay waxaan ku faraxsanahay inaynu isku doonisnahay kuwa dadaalka socda ee dowladdan aqoonsiga loogu raadinayo dibindaabiyeynaya ee fariimaha xun ka daba dirayana waa ruuxan lahay qarannimada aad beenta facebookada ku qoraysaan heedhadeed qarannimada wax dhaawacaya waxyaabaha imika dhacayo kale weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin.